tan illa iyo markii la aasaasay maamulka yahuuda falastiiniyiintuna si qasab ah looga barakiciyay dhulkoodii waxaa yahuuda soo wajahay cabsi aad u weyn dalalka daniska la ah yahuuda dhammaantoodii waa kuwa caab ah oo ka soo horjeeda maamulkani sida qasabka ah yahuuda ay u ilaamisay yahuuduse si ay uga hortagto weerarada uga imaan kara dowladaha daniska la ah ee carabta waxa ay mar waliba yahuuda juhdi badan ay ku bixisay sidii sanaaryo waliba difaac adag ay uga samaysan lahayd haddii waddamadani midkood ama si wada jir ah yahuuday u soo weeraraan si dhab ahna yahuuda tan ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqday in ay madax bannaan tahay ilaa iyo hadda yahuuda dalalka daniska la ah si weyn ayay isaga ilaalisaa waxa ayna isaga ilaalisaa siyaabo kala duwan balse dalalka daniska la ah israa'iil ee yahuuda ay ka adkaan kara weysay waliba gaar ahaan dowlad ka sokow xisbi dagaalama waa xisbiga dalka lubnaan sanadkii 2006 waxaa israa'iil iyo lubnaan dhex maray dagaalkii ugu qasaaraha badnaa ee abid yahuuda soo gaara dagaalkani kadib israa'iil si gaar ah ayay uga gaabsataa in ay lubnaan mar dambe ay la dagaalanto waayo israa'iil waxa ay la qabsatay in badan weerarada fudud ee diyaaradaha ay uga guuleysan karto ee falastiiniyiinta dhankoodii uga imaada balse marka ay noqotay in dowlad sida lubnaan oo kale iyo ururka xisbullah in ay iska hor imaadaan waxaa gebi ahaanba qaqdamay xisaabta iyo fakankii yahuuda ay ka rumaysanayd ururka xisbullah sanadkii 2006 ciidamada yahuuda waxa ay duqeymo ay ka geysteen qaza waxa ayna halka ay ku dileen hal qoys oo ka koobnaa 8 qof oo falastiiniyiin ah dhacdadanina dareen weyn ayay bulshada dhexdeedii ay ku lahayd waxaana sare u kacay xiisadda falastiiniyiinta iyo yahuuda guud ahaanna daafaha caalamka muslimiinta waxa ay qalbiga ay kaga duceynayeen meel waliba in uu alle uga gargaaro dadka reer qaza yahuudani duqeynta ku wada bil kadib waxaa xuduuddii lubnaan iyo israa'iil ka bilowday weerar la yaab leh weerarkanina waxaa la sheegaa in bilowgii uu bilaabay ururka shiicada ee xisbullah ururkani xisbullahna waa urur loo aasaasay hadafkiisuba uu yahay burburinta yahuuda iyo ku garab istaagga falastiiniyiinta qadiyadoodii in dhulkan yahuuda laga saaro waayo ururkani ka hor yahuuda waxa ay si joogto ah ay u weerari jireen koonfurta lubnaan iyaga oo raba in ay daciifiyaan awoodda lubnaan xitaa markii la aasaasay ururka xisbullah israa'iil weeraradeedii koonfurta lubnaan ma aysan joojinin israa'iil waxa ay rumaysan tahay dhul badan oo koonfurta lubnaan ka mid ah in ay iyadu ay leedahay markii la aasaasay ururka xisbullah israa'iil weeraradeedii koonfurta lubnaan ma aysan joojinin weliba waxa ay istaraatiijiyad ay ka dhigatay in mar waliba ay daciifiso xisbullah si aanay mar dambe awood aysan ugu yeelanin in xisbigani uu ku riyoodo ama uu hamiyo in israa'iil uu weeraro si ka hortag ah iyo si aanu marnaba aanan loogu ogolaanin xisbullah in ay awood muuqataba ay noqoto israa'iil si joogto ah ayay u weerari jirtay balse xisbullah awooddeedii aad ayay marba marka ku sii xigta ay u sii hormarin jirtay waxa uuna ururkani xisbullah si toos ah u hela taageerada iiraan iiraanna waxa ay heshaa taageerada ruushka balse ururada islaamiyiinta oo kale fursad noocani oo kale iyo cid taageerta sida dowlad ma ay lahan tanina waxaa la oran karaa waa sababta aysan u hormarin in badan dhanka iyo hubka ururada islaamiyiinta ah haddaba dhacdadii qaza markii ay xoogaysatay duqeymaha yahuuduna ay kordheen ururka xisbullah dhanka iyo koonfurta lubnaan ayaa wax ay israa'iil uga soo tuureen dhowr gantaalo oo kala duwan askar dhowr ah oo yahuuda oo xuduudda joogtay ayaana weeraradaasi ku dhintay sidoo kale askar kale oo yahuuda ayuu ururka xisbullah xuduudda uu ka afduubtay israa'iil oo arrintani aad uga naxday waxa ay ugu hanjabtay lubnaan in ay lubnaan ay ka dhigi doonto waddan burburay sidii 20 sano ka horna in ay ku celin doonto waayo weeraradani waxa ay ahaayeen kuwa waqti xaadinka yahuuda aysan u diyaarsanayn waxa ay si sameeyeen xisaab balse xisaab
ta ayaa gadaal dambe iska bedeshay in Lubnaan ay ka shallayn doonto weerarada dhulkoodii uga imaaday Israa'iil ayuu raisul wasaarihii xilliga ee Yahuuda uu ugu hanjabay waxaa dunbaba dhaqaaqay diyaaradihii dagaalka ee Yahuuda waxa ayna si aanan kala qayb lahayn ay u duqeyeen dalka Lubnaan gaar ahaan goobaha ay dadka shacabka ay ku nool yihiin dhinac walibana waxa ay Israa'iil Lubnaan ay ka gelisay haga tanka badda jiha walibo in ay ka xirto ayay ku dadaashay waxa dhanka iyo Lubnaan u soo dhaqaaqsaday taangiyadii Israa'iil Israa'iil weerar dhanka iyo cirka ah iyo weerar toos ah ayay Lubnaan ay ku qaaday Israa'iil weeraradan loo geystay ee askarta loogaga dilay sidoo kalena qaar ka mid ah askarteedii lagu qafaashay waxa ay mas'uuliyadoodii dusha ay ka saartay xukuumaddii Beirut ee dalka Lubnaan balse xukuumadda Lubnaan arrintaasi si cad ah ayay u cambaareysay waxa ayna ku tilmaamtay in aanay mas'uul ka ahayn weeraradani weeraradani sida kadiska ahaa ku dhacay ee ururka Xisbullah uu fuliyay waxa ay Lubnaan ay sheegtay in aysan waxbaba aysan ka ogeyn Xisbullah waa urur hubeysan sidoo kalena gacan siyaasadeed la leh dalka Lubnaan maanta waa xisbiga ugu dhaqdhaqaaqa iyo saameynta badan dalka Lubnaan dalka Lubnaan sosioloji ahaan waxaa ku nool dad muslimiin ah iyo kuwa shiica ah shiicaduse waa kuwa Xisbullah ee si toos ah u hela taageerada Iran dagaalkan markii uu bilowday Israa'iil waxa ay xoogga ay saartay in ay bunbuniso kaabayaasha dalka Lubnaan si ay uga hortagto gargaar in uu dhanka iyo Iran uu uga imaado sida asalka ahna Israa'iil iyo Xisbullah in ay dagaalamaan iskuma aysan cusbayn horaan ayay u dagaalami jireen tajribadii ay Israa'iil dagaaladii hore ay kala soo baxday ayayna kolkani ku dhaqaaqday balse markii taangiyada Israa'iil ay soo galeen dalka Lubnaan waxa ay kala kulmeen arrin la yaab leh taangiyada ugu adag dunida ee xitaa haddii wax lagu dhufto ay awoodda u leh in ay adkaystaan ayay Xisbullah awood u yeelatay in ay Israa'iil ka burburiso arrintanina waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah waxyaabihii Israa'iil shooga ku riday Israa'iil tuulooyinkii ay ku badnaayeen dadka shiicada ah ee Lubnaan ayay muddo afar maalina hawada ay ka duqaysay waxaana la sheegaa in ka badan kun qofood oo shiica ah in duqeymahaas Yahuuda ay ku dhinteen intii ay socdeen duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ka waday dalka Lubnaan xarunta qaramada midoobay ee u qaabilsanayd kormeerka ayay Israa'iil ku ganacday gantaalo waxaana qaramada midoobay uga dhintay afar ka mid ah shaqaalaheedii weerarkani kadib 25-kii luulyo xoghayaha guud ee qaramada midoobay Kofi Annan ayaa sheegay in Israa'iil si ula kac ah in ay weerarkani ay u geysatay Israa'iilna arrintani waa ay beenisay sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay weerarkani lagu qaaday xarunta qaramada midoobay si kastoo qaramada midoobay weerarkani xaruntoodii loo geystay iyo gantaalada lagu ganacay Israa'iil dusha ay uga saareen haddana diidmada Maraykanka ee awoodda veto daraaddeedii suurtagal ma aysan noqonin in Israa'iil arrintani in lagu cambaareeyo Israa'iilna waa ay beenisay in xarunta qaramada midoobay ay weerartay dagaalkan markii uu kululaaday Xisbullah waxa ay Israa'iil ay ku soo tuureen in ka badan 3,000 oo gantaala gantaaladaasi badankoodiina Israa'iil awood uma aysan helin in ay iska difaacdo deegaanada sida tuulooyinka ku dhagan Lubnaan oo dhan Yahuudana ay ku noolaayeen ayaa dad badan halkaa ka qaxay waxaana gantaaladani Xisbullah ku dhintay Yahuud aad u badan wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu sheegay gantaalada Xisbullah daraaddeedii in ay ku qaxeen 500,000 oo Yahuuda dhulkii ay ku noolaayeen awoodani gantaalka ee sistamka difaaca hawada uu celin kan waayey in Xisbullah ay heshana waxyaabaha sababta u noqday waa in ay haysatay gantaale awood leh xawaare dheerayna ku socda ee Iran ay sameysay sidoo kale sababaha sistamyada difaaca hawada ee Israa'iil gantaaladani ay ugu hortagi kan waayeen waa in Xisbullah gantaaladani ay isticmaaleysay marka ay u soo dhawaato xuduudda Israa'iil
كل كاسي سيستمية الدفاع هودا لامت توبرن وحيابها أدودو إن أي قبطان وحيابها هودا سرع مسافة فوق لغسو توري أي أود أليهن إن أي دفاعان إسرائيل مرنبا ما أي سنفلنين أود جنتالو إلا حافظها يهود أودن لغا درامي كرو سامين تيدي إن أي حزب الله أي هاساتو أين استعمالي كرتو سيدو كالتان جيدي أغو عسن سنة دونيدا أي إسرائيل مركي أغو هرس أي استعماشي لبنان إن أي حزب الله أي كوغو ليستي إن أي بونبونس جنتالا داسي ووحيابها دون كوينكا قيب قاتي إن إسرائيل جلبه نولك أي ديغتو كون عذادي سو صاحيبا ذي عالمك إن أي دون وين أي كقيب قاتان سيدي حبت جوجين دك دغه لوغو دواقي لها وايو وحا موغتي مرن هادي تانجيجي اوغو فيعنا دونيدا تانجيادا مرن كافا حزب الله اي كوغو ليستي ان اي بونبونسو خلب آنان دياغات اهين او لغو دagaال لميكرو اسرائيل اما اوسان صوهارن سيدو كالي حزب الله وحا اي بونبونسي جنتال اي كودفتي مرن كابكا دagaال اي سارشان لو يقان اي اسرائيل اي لهايد ودان لغا بونبوني تانجيادي اوغو تلقالي ان او كو دagaال لمو سيدو كالانا سيستم يدي سي دفاع هودا ودن آني حكمين كان جنتالذا حافظه سيكو صود عيو أي إسرائيل أي نقطي دقال كفولك فولك آه حزب الله تاكتكا دا جريلا أي كودفو كعارن يدر بيدا إيا اللوقيدا إن لغو دونتو سيدانا عذوغا لغو بونبونيو سيلما فلانا إن عذوغا حلمان جوغ علوس إن لغو دفتو كدبنا لغا عارن تاكتكوين كان دقال كأي حزب الله إسرائيل أي استعمالين وحان الله أنكي حزب الله إن أي بيهين أما بأي نقن كران دقال كان يكذب إذا ماذا أقفي عن الدقال كجريلا وحا أي استعماليين أوكيالياشا آرقا حلية ذهبينكي هدف كودينا كما أي سنهب سامي جرين سيكوبا إذا ماذا إسرائيل إصدح غالي لبنان حبسي أي كدح قبتان لوق ولبنا لوق لغو توقتا أي لبنان ونقضي إسرائيل مركي أي آرقتي إن دقال كان داوع وين وغيرسينيو ولبا داوع عن كاسو وجلعين كرا ودماذا درس كلا عذاديس كان برايكن كأي يوب آوذوذي وحال لإسوغو إماذي كلما كالدوان أو حب جوجينا بغس وحال لإسكو فهمي واي قضب يدا لبنان برك أي ربطو إن إذا ماذا يهود أي كباحان سي الشروط لآنا قودهان كونفورت اللبنان يهودا قرشهانكما أي سنقن عصانين وحا أي وأن كيان يهودا إن أي قوبها سي كونفورت اللبنان أي كسوك نادان إن بدباذ ذوذي يجريتان كوذي لفنبان إنو إيهي الوزاره لبنان قرشه وصابن دغي ايا بلوغي لديدي بلسه اوغو دانبين قرشهاني ان او يهي متك اوغو وناكسن ان اسرائيل اي كبحده كونفورت لبنان بدل كيدينا ان هالكا ايدا مدى قرمد مذوبي ان اي كهول غالان ايا لاسكو افغانتي إذا مدن الدبو سوعلين تنبدا اي قرمد مذوبي واكوا الصوماليا كجيرو اي اتمس اوكالي وحانا لغو آميي إن لكور ديو تيرادا إذا مدى نبد إلالين تا اي يونيفايل اي كسوغان دالك اللبنان إن تيرادا إذا مدى أجانيب تا اي دالك اللبنان إن لغا ديغو إلا شان اي طبان كون او عيدانا لانا بلاغيو هولغال كودي سببتو دولادا بادان غارهان فرانسيسكا تاليانيغا تركيغا ماليزيا بنغالدش اي اسبين ايا لغا عدسدي إن اي دالك اللبنان اي اصو ديغان إذا مبادان هولغالك إذا مدن لغو سفايو نبد إلالينتا اي يونيفايل ايا لغو شاغي إن او يهي إلالينتا نبد اي عاوينتا إذا مدن لبنان اي إن اي توبران سي اي اغود بوحدة اي اغو يشان إذا مدن لبنان إن دالك اودان اي معمولان سببتو دالك اللبنان إذا مقارنة او آد احوغن ما او هيستو إلا اوغكو بيسان اي حزب الله ادنا هشي عدا وحوالبا اي اغو هرايان ان مويه إسرائيل وحا اي ربطا إن لبنان إذا توسانو اسكو فلان سيدا دلالك عربتو اوكالا إن اي يالتو بغس حزبيغ حزب الله إن لبنان كتاليا إسرائيل حزب اللتكو ما داما إيران او علاقات او لليهي وحايو عربتا إن او كهاليس بذيهي حتى دولده هكالا ايكو هرايا غيسان سيدا سيدان تيدا إذا ما كشاقين دونا نبد إلالين تا إيا ديبود إسكا إذا مدى لبنان أياد دلك اللبنان لكياني
qorshahani ciidamo ajnabi ah in dalka Lubnaan la keeno si kasto loo aqbalay haddana waxaa la oran karaa mar haddii Lubnaan dhexdeedii ciidamo nabad ilaalin ah oo qaramada midoobay la keenay Israa'iil sidii ay ku qanacsanayd ayaa la sameeyay magaca uun ayaa isbedelay dagaalkani kadib Israa'iil daafaha adduunka si weyn ayaa looga cambaareeyay waayo nidaamkii ay Lubnaan ay u duqaysay waxa uu ahaa nidaam ka fog istaraatiijiyad dagaaleed wax waliba si aanan ku talagalahayn burbur duqayn toos ah ayay wax walba Israa'iil ay u geysatay dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka oo kale waxa ay Israa'iil duqeymaheedii ay ku tilmaameen mid ay xaq ay u leedahay oo ay isku difaacaysay halka ay wadamada kale ee reer Yurubna ay ka cambaareeyeen duqeymaha Israa'iil Iran waa dowladda keliya ee maanta si muuqata u sheegta hadafkeedii in uu yahay in Israa'iil ay ka tirtirto gebi ahaanba qaaradda oo dhan halka dowladaha kale ee dalalka ay muslimiin badan ay ku nool yihiin iskaba dhaafee in ay cambaareeyaan Israa'iil xitaa kuma ay dhiiran karaan xagga iyo hadalka in ay si adag Israa'iil ula hadlaan haddaba natiijada dagaalka waxaa ku guuleystay Xisbullah inkastoo Israa'iil laftinkeedii dagaalka kadib guul ay sheegatay balse waddanka uu dagaalka uu ka dhacay maadaama Lubnaan dhexdeedii ay tahay burbur badan iyo duqeymo aanan loo meerdayn Lubnaan waa uu ka soo gaaray Israa'iil waxa ay sheegtay 500 oo xubnaha ururka Xisbullah ka mid ah in ay dishay Israa'iil waxaa dagaalkani 2006 loogaga burburiyay 408 tanki oo dagaala 3 markab oo dagaal 2 diyaaradood oo nooca dagaalka ah 130 tanki oo waliba gaar ahaan tangiyada manevra kuwa ugu adkaysiga badan dunida xagga iyo dhimashaduna Israa'iil waxa ay qiratay 130 askar in ay ka dhimatay 150 askarna in dagaalkani ay uga dhaawacmeen waxyaabahani waa waxyaabihii yahuudda iyada afkoodii ay ka qinteen xog kale oo ka madax banaan oo tirooyinkani tina ku laba jibaarmataa tilmaamaya ayaa jira sida Faransiiska 1000 askar oo yahuudda in dagaalkani ay ku dhinteen ayuu qabaa Iran waxa ay sheegtay in dagaalkani lagu dilay 2300 oo askariya sida dhabta ahna dagaalkani cadadka tirada ee taangiyada la bungbungay iyo diyaaradaha iyo askarta dhimatayba qaasatan waliba dowlad Israa'iil oo kale oo aad isku hubaysa in badanna xagga iyo isdifaaca xooga saarta haysatana taageero caalami ah in tira intaal eg in laga bungbungaya waa waxyaabaha sababay in wadamada reer Yurub aad ay uga shaqeeyaan si aanan weli la arag sidii xabad joojin loo dhex keeni lahaa dagaalkani Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex qanxay dadka shacabkuna in ka badan 1000 qofood oo Lubnaaniyiin ah ayaa ku dhintay maadaama duqeymaha Yahuudda aanan meel loo dayin in ka badan 1 milyan oo qof ahna dagaalkani sababtii ayay u barakaceen waxaana ka mid ah Yahuudda kuwa barakacay Israa'iil daruus iyo cibro qaadasho weyn ayay dagaalkani kala soo baxday maqaalaad badan oo xagga iyo istaraatiijiyada dagaalka ayaana laga qoray dagaalkii 2006 iyo sida ay Israa'iil dagaalkani ay ugu fashilantay Israa'iil intaa kadib weerar ay Xisbullah la gasho ama iyaga oo ku fikiraysa dagaalka kadib lama arkin balse aqoonyahanadu dhowaan waxa ay leeyihiin sidii 2006 oo kale xiisadii colaadeed ee xuduudda sana ayay u kacday dagaal cusub ayaa la filan karaa oo Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya in mar kale uu bilowdo Xisbullah 2003 sidii ay ahayd maanta ma aha si weyn ayay isku hormarsay awood dhaqaale iyo mid hub ahna in badan ayay heshay khibrad badanna yahuuddu waa ay ka heleen gaar ahaan waliba gantaalada xamaas ay ku soo tuurtay yahuudda iyo sida ay Israa'iil ay isaga difaacdo tajribo badan ayay ka heleen sida ay gantaalada xamaas Israa'iil ay isagaga difaacdo